waxaan ka xumahay in maanta xabsigayga ha la gal oo muxuu ahaa dhibaato badan ka dhacay. Nin waxaan arkay waardiyaha oo 150 waardiyaha haweenka ku qabto guri waardiyeynaay oo la leeyahay canshuuraa laga rabaa oo baabuur shabaqleh la saaranay. Barnaamij fiican waaye in laga doodo marxaladaha dalka uu ku sugan yahay. sidaas aan wada ognahayba xaagawafaadkeena ma ogolo sharci aan wadanin miisaaniyadiisii, sharci aan wadanin muxuu ahaa waxa dalka u hoos muxuu ahaa aanaga dhex dheehan karin. Intaba xaagawafaadkii iyo kusuurkaba ma ogolo shuruucda markay nala imaanaysa waxyaabaha shuruucdu waa laga fiiriyo. Waxaa ka mid ah sharcigan muutaa miisaaniya, hay-ad aan sharci lahayn maba dhisinaysaba. Waxaa ka horreeya markii horeysa inay hay-adda ay leedahay sharci, sharcigaasna waxaa shuruudu ah inay wataa miisaaniyadiisa. Marka inuu horta marka ugu horreysaba qaaradda baarlamaanka uu soo galo sharci miisaaniyadiisa wadan ee wasiir wado ama qof kale ha wado oo laga qabto saxma. Waxaa intaas ka daran oo guryahan aada iyo aada looga cabanayaa kambiliyaal. Kambiliyaasha isaga kuwa canshuurta qaado kala dad masaakiin. Nin waxaan arkay waardiyaha oo 150 waardiyaha haweenka ku qabto guri waardiyeynaay oo la leeyahay canshuuraa laga rabaa oo baabuur shabaqleh la saaranay. Waraani gurigaani waxaan ka ahay waardiyanka xaqligu ma leh inaan aniga cashuur aad u weydiisiin wakiilihii guriga raadsan. Wakiilihii guriga telefoonada u gudbisanayaa oo aduurkiisa u galaya. Marka dadkii shacabka ahaa ee xoogsistada ahaa ayaa sidaas oodaba aniga gurigayga iigu yimi ayagoo cashuur u raadinaya. Guriga aan deganahay waa ijaar. Dadka iskale qurbaha jiraa, qaar wadanka ay joogaan waa gurigooda dhaxal ah. Marka xaqligama leh aniga in lii weydiiyo inay raadsadaan. Waayo wakiilaha guriga wuxuu ka diiwaangelisan yahay gobolka, meel walba uu yaallaa magacyadiisa, gurigan sabarlaagaatu waay, waa in ay raadsadaan. Ee aanan dadka degan ee jarayga aan la kambaniyaasha canshuurta aruurinaayo annaga dowlad qaan gaadhay oo intaasoo sano isbeddel lagu sameynayay ayaan kambina qof shaqsi aad leeyahay inuu canshuurtii dalka lagu aamino oo bangigiisa hoosta ku dhaco kadibna dowladda bariswaaleyda aad u filo ayaan taasna sharci darro waay. Marka dowladdu howlo badanaa u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, in baarlamaankan uu muxuu ahaa ka doodo muxuu ahaa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Nigudoomiye waxaan ka xumahay in maanta xabsigayga ha la gal oo muxuu ahaa dhibaato badan ka dhacay. Haddii hay-adihii amniga sidaas faraha ay baxayeen, haddii dadka ay cabanayaan, haddii qaabkii canshuurta loo qaadi lahaa, hadda waxaan arkahay wasiirka maaliyadda oo leh idii balaaskan canshuurka qaadaya, idii balaaska $1 qof aan u diri ayaa canshuur lii weydinaya ama aqrabaad lii weydinaya aniga. Maxay tahay dal macnaheed? Waxaa la rabaa inaan u ekaano dowladda, inaan u ekaano NGO-gii uu si yimid, inaan u ekaanin oo aan u ekaano qarar jira oo waxay u kala saaran yihiin wrong iyo right kala kartaa. Waa inaan u ekaano aad aad u maadu. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.